ماها إن مايرك الدقمدو شقاء أنا الله حين قبته ماها إن جواب أنا الله حين الشرع يحير ثين يعني إنه كسر جواب وحويا حارو أقلاني مش رت يدور وكل هي أنت تكده شقاء القوانين شقاء الحلاد ماها شقاء أنا ماها شقاء محي هذي تكده نوا أرن قرن وهايد لو أساسي وحير لو أساسي وبرلمان كتعب قليه ومدحينه تعب قليه ومشار لو قاطع إذن عمان سامان تما هنا كعبة تمام الكدقمة بربرا وايو شقا هان يشرع هان بمهو سكتا شقا هان القبانة يقولها ديقان كدقمة بربرا دور كيو سارد محي هيدي قادي تكون بقية حتى هدي الريان لو حري وحي أرين مركو عربي دستور جبينة يدي اللفتر كده هدي الريان لو حري مركا حراسات كان يسوس هرين كلها ديقان إسكاشتوك هاو سمية وحلو دو حكو هرين xeerar dalka ka jira iyo dastuurka Soomaaliya dadka dibuulta dibuul xeerarka wadanka kuma gafi karto iyadoo oo amaal gashaday xeerarkan xeer number 94 ee xeerka degada hadaanu shaqeynaynaa in gudoodina shaqeynaynaa umadan kala qabanayeen de waxa weyn maxayna baarlamaanka mushaar ka u seenaynaa 4000 dollar gaarsiisteen waxa laga fikiray inaan rayaan ilaa ay dadku soo darto ayay iska shidayna qon kari markaynu isbarbar dhigno wixii Cabdi Shakuur media ka sheegay iyo waxa uu ku qoran xeerasaadku saxay kulow aan daawadayaal hadda waxa ay la joogaa gar yaqaan Xamdi Maxamed Khaliifa oo kamid ah baahda shariicaanada ee Soomaaliland waxaan wax ka weydiin doonaa bal muranka muddooyinka u dambeeyay ka tagnaa magaalada Berbere u dhixiyay shirkadda Riyaan iyo sidoo kale maamulka dawladda hoose ee Berbere aan Xamdi wuxuu soo dhaweynaya bal arrimahaasi xagga sharciga markaan ka eegno ha kaaga baxay aan Ibrahim waad mahadsan tahay arintaasi aan kulay anigu horta waxaan ku koobnaan doonaa in wixii sharciiga aan eego intaan arkayay ee aan labada dhinac markeenu dhageysanay inantuna waa tiimar hadlaysay inanta lady shirkadda maamulka tahay ee gudoomiyaha degmada Berberena waa kii u jawaabay dad kale oo Akram iyo dhinac badan ka socday way jireen oo hadlayay laakiin nuxurkooga muhiimsa waxa weeyaan bal arrimahaasi iyo sharci ahaan waxa ay noqonayaan waxa ugu muhiimsan ee ah in la taabtaana ay tahay waxa weeyaan horta dadkani inta badan nuxurkayna arkayna isku hayaan waxa ay shaqo ka socoto shaqada socota ee degada Berbera oo lahaa inantuna muddi ka soo shaqeynaysey ee imikana waqtigeedii kala gaaray oo ah in loo tartamo oo in dib loo soo xayisiinay marka horta shaqadan degada Berbera waxa muhiim ah in shaqada degada Berbera horta waa shaqo national ah ee maaha shaqo host maada goleyasha deegaanka berber ha noqoto mid kale ha noqoto maaha arin sharci ahaan marka la eego hoos imaanaysa maamulka degmada berbera iyo mid gobolba waa arin qaran oo ah waa hay'ad madax banaan oo sharciyad qaanuneed la dacweyn karo iyadoo wax dacweyn karta iyadoo heshiis gasha iyadoo ruqsado bixisa shaqooyinka iyo adeegyada laga qabtay degdegana waa hay'ad iyadoo u madax banaan oo waxa lagu maamulaa xeer la yiraahdo xeer number 94/2021 oo la yiraahdo xeerka degmada Soomaaliland marka maadaama waxa la isku hayay intaan horta deemka haynaay ay tahay shaqo laga qabanayo degmada Berbera gudaheeda scope ka yar ee shaqada gudaheeda ee degmada Berbera ay waa shaqo qaran oo national ah maaha shaqo host maadaama maamulka degmada maaha shaqo host maadaama maamulka gobolka ee waa shaqo host maadaama hay'adda degmada oo ay u madax banaayeen cid siinayaan iyo tartankooda waliba arintu waxay ku saleysantahay arinta DP World DP World waa shirkad la siiyay qandaraas xeerkuna si cad buu hadlaya hadii la siiyay qandaraas shirkadaasi iyo nidaamka ay maxayheeda u marayso adeegyada degmada laga qabanayo wuxuu leeyahay waxa ka qaban kara shirkada gaar loo leeyahay shirkado loo leeyahay oo mulkiile kaliye leeyahay shirkado dad iskaashati wada leeyihiin iyo ururay wada leeyihiin dad isku tagi wada leeyihiin dad shirkada shareholders ay maxay ahayd ayaa hadda ka qaban kara marka horta markaan arintaas su'aasha aan ku koobnaado ah sharci ahaan arintaas shaqadaas waa shaqo host imaada hay'adda degmada ee maaha shaqo host imaada dadkan aynu arkaynaa ka hadlaya ama ha noqdo maamulka degmada Berbera ama cid kale oo Akram iyo nidaamkan iyo shir iskaashatooyinka la sheegay hadlayay maaha arrin khuseysa waa arrin khuseysa hay'adda degmada ilaa haddana hay'adda degmada iyo maamulkeeda iyo DP World iyo maareeyada degmada midan kama hadal waana arrin u baahan in iyagu ka hadlaan oo shaqo ahaan iyo sharci ahaan iyaga host imaada kariqan cabashada shirkadda Riyaan intaan aragnay waxay ku saleysantahay waad mahadsantahay walaal Ibrahim cabashada horta inantu waxay ku saleysantahay intaynu arkaynay inantu wax leedahay aan tartamo maamulka degmada Berbera intaynu arkaynayna wuxuu leeyahay kubeer iskaashato la yiraahdo Akram haddaba waxay isweydiin la uun sharci ahaan
arintan inaan tahay ka cabanaysay waxa weeyaan madama leey iskaashato kubir horta in iskaashato lagu xiraa waa arin ah monopoly oo ah arin suuqi xorta hawl xiraya cid doonta ba xidho inkastoo oo Cabdi Shakuur iyo maamulka degmada Barbaray aanay sharci u lahayn in hawl laga qabanayo degmada Barbaray ay u sameeyaan iyagu maxay ahayd xayndaab ama iskaashato loo sameeyo ama wax kale loo sameeyo arintaas waxay waa arin u madax banaan maamulka degmadaasan horo sheeg maamulka degmada oo aan leeyahay boorka agaasinka degmada oo xeerka ku aasaasan oo jiro madaxweynuhu soo saaray oo shaqeeya kuwaas loo baahan yahay shuruudaha ay u dhigayaan dadka ay ruqsadaha siinayaan dadka adeegyada degmada siinayaan inay iyagu ay soo dejiyaan laakiin iskaashatada berbera ka jirta qof aan berbera iskaashatada ka jirta ku jirin ee shaqo kama qaban kara degmada berbera waa arrin horta dastuur jabin xitaa marka la eego marka xagga sharciga eegno waa dastuurka qodobkiisa 12aad faqradiisa 2aad iyo 2aad waxa ka hadlayaan suuq xorta ah ganacsigu nuuc doonaa noqdo adeega la qabanayo ama service ha noqdo ama product la iibinayo ha noqdo suuqu waa xor markasta dastuurkuna wuxuu oranayaa suuqu waa xor cidna looma xiri karo marka haddii Cabdi Shakuur iyo maamulkiisu u jeedaan Akram baa u xiran tahay suuqa berberana horta waa arin dastuur jabin ah haddii xataa dib u wada xeerarka wadanka kuma gafi karto iyadoo oo amaal gashade xeerarka wadanka dastuurka ugu sareeyo kuma gafi karto waxay raacaysaa xeerarka wadanka ku shaqeynaysa oo iyo heshiiskii lala galay dhisid u dhigay suuqa xorkiina waa international principle ah waa mabda' caalamiga in suuqu xor ahaado oo cid kasta ay soo xareysato ama qof adeega ku qaato ama capacity kala ku qaato laakiin waa in la tartamaa todobaad sano ay sheegayaan in beedmarka berbera ka hadlayna xataa hadii rayaan loo xiray waxa arrin markii hore dastuur jabin iyada laftirkeed hadii rayaan loo xiray waxa in la tartamo laakiin intay inuu hadlaysay arkayni wax tir waa la tartamay way heshay iyaga laftirkoodu dhowr jeer xor waa la tartamay marka arintaasi cabashada ku saleysan tahay war suuqii hala noo furo inta inoo arkayno aynu tartano akramnaha tartanto riyaanaha tartanto si xor ah loo tartamo waa intaanta la isku hayo intaan arkayno inagu kariiqan markii uu maayir ku jawaabayay inanta mulkiilaha ama masuulka ka shirkadda sirriyan waxa uu sheegay in ay xor asaad u sameeyay shirkadda iskaashatooyinka bal xeerkaas muxuu dhigayaa waan maasantahay Ibraahin xeerhoosaadka ay soo saareen golayaasha deegaanka ee golaha deegaanka ee degmada Berbera waan arkay xeerhoosaadkaasi waana idin la wadaagi karaayo xeerhoosaadkaasi waa xeer loogu talagalay in lagu maayilaadeen sida ah in lagu maamulo iskaashatooyinka waxay leeyihiin qodobkiisa shanaad oo kala dad akhrido waa xeer lagu dhaqay kala iskaashatooyinka hadaba waxay isweydiin la oon xeerhoosaad oo ay golaha deegaanka soo saareen horta number 1 waa inaannu ka hor imanin xeer jiray oo baarlamaan number 2 waa inaannu ka hor imanin dastuurka ama xeer kale oo wadanka dhaqangalka oo baarlamaan ah waa xeerarka waxa kala seen dastuur xeer baarlamaan xeer nidaamiye xeerarka dawladda soo saaran oo leeyahay bay laws hadaba xeer hoosaadkaasi hadii aad aragto qodobkiisa 10aad oo kale wax ka warama aasaasida iskaashato yaani markaynu isbarbar dhigno wixii Cabdi Shakuur media ka sheegay iyo waxa uu ku qoran xeerhoosaadku saxeexay labadaas oo kaliya xataa hadii la iswaafajin sabab la iswaafajin karayn xeerhoosaadku waxa ku qoran iskaashato waxa aasaasi kara toban qof oo dabiici ah natural persons boodanaya dabiici waxa looga jeedaa waa dad caadi ah individuals sideenan ah oo toban qof iyo xikmad badan ah iskaashatada hadaba maadaama aasaasi kara toban qof oo dabiici ah iskaashatada Akram ee uu sheegay yiri waa iskaashatada gobolka ka jirta degmada ka jirta wuxuu sheegay shan urur shan shirkadood inay ku mid yihiin lix mar shirkadood inkastoo ka gudoomiyey markuu hadlayna uu leeyahay shan urur ba shan shirkadood ba ku midoobay markaan hadda halka eegno xeerkana la eego iskaashatada ma sameysan kara shirkadii suutiki markaan xeerhoosadkooda eegno waxa sameysan kara dad socda oo dabiici ah ee shirkadii isku tagay maba sameysan karaan ba sidoo kale xeerhoosadku waxyaabo ka maqan waxa kamida marka xeerhoosaad la sameeyay ama xeer bal la sameeyo waxa loo horreysiyaa xalada eray bixin oo ah si loo fahmi karo erayga iskaashato waxa looga jeedo hadaba markuu yiri 10 qof oo dabiici ah sameyn kara wili min qodobka faqrada laga xornay 18 jir iyo wixii ka weyn ba sameyn kara dadka sameeyayna waxa ahaa dad la leeyahay shirkada weey marka horta waxaan is waafaqayn ba ha sameystaan 10 qof oo dabiici ah iyo waxa jirta iskaashato lix shirkadood ah ama shan shirkadood nuucay toban baan noqdo xeerkoodu waxay noo haynaa inay iskaashatadu noqon karin wax la yiraahdo dad maxay juristic person ama legal entity leh hay'ad sharci ah oo diiwaan gashan
wixii sameysan kara inay dad dabiici ah noqdeen marka labadaasan horti isku waafaqayn xeerosadkaas marka maadaama aanu sidoo kale haduu raahdo iskaashatadu qof kasto iskaashato ku jiro baa adeeg qaban kara mar labaad wuxuu ka hor imanayaa dastuurka qaranka mar labaad wuxuu ka hor imanayaa xeerarkii maxay ahayday in suuq xor noqdo oo dhan wax weyn xeer yar oo soo saaray gola deegan dastuurka ma jabin karo iska day xeerkan uu leeydi 23 uu waafaqsan yahay ayaanu xataa waafaqaynin way xeerkaas kuma waajibinayo in iskaashatooyinka loo soo saaro xeer gaar ah oo iskaashatoon ku tacaluqay iskaashatoon ay noqonayso dad isku tagay individuals marka xeerosadka ay soo saareen golaha deegaanka iskaashatooyinka uu sameeyay waxa la wuxuu ka hor imanayaa xeer dalka ka jira iyo dastuurka Soomaaliya dhahayo wuxuu uga hor imanayaa hadii lagu raahdo imika marka iskaashato la raahdo iskaashatoodu ma aha arrin compulsory ah oo qasab ku ah dadka waa arrin dad isku tagay ikhtiyaarkooda ama shirkadaha noqdaan ama ha noqdaan dad maxay ahayd individuals iyada oo aan dalka ka jirin xeer iskaashato kama jiro horta wadanka marka xeerarka iskaashatooyinka loo saaray waxa waafaqayaan ma jirto waxa muhiim ah mabaadiida inuu la ilaaliyo mabaadiida ah suuq xorta haday ganacsi ku saleysan yihiin mabaadiida suuq xortaana looma xiri karo lama oran karo 10 qof ma iskaashato sameysan kara lama oran karo in ka badan ba sameysan kara in ka yar ba sameysan kara hadaan 3 qof isugu nahay min weyn xuquuqdi iskaashatanimo shan qof adeen min weyn xuquuqdi iskaashatan dastuurku weyn si waa suuq waxar weyn tartami karna marka ma aha in ciil lagu xiro qayb oo shardi lagu xiro iyada oo xeer aad tixraacayso oranaya iskaashada waxa loo sameyn karaa xeerosad xeerosadkaas waa inuu waafaqaa sidaas shuruudahaas oo oranaya inaan iskaashatood intaas qof ka yaraanin waan baarlamaanka horta marka hore soo saara tiina ma jirto xeerosadkana maadaama dastuurka iyo xeerarka jira ka hor imanayo totally horta marka hore wax dhaqan galaba maaha wax shaqeynayana maaha wax cid gaara maxay ahayd loo sameeyay ayaanu noqonayaa marka lagu xiro 10 qof marka aan arkayna riyaana waa hal qof dadka qoladan akrabna waa lix shirkad inta la sheegay hata 10 qof hadii la gaarsiiyo dad miinus waxa weeyaanun waxa laga fikiro inaan riyaan ilaa ay dadku soo darto aan iyadu iskaashato noqon karin mar hadaasina waa khald individualku xaq buu leeyahay iskaashatadu xaq bay leedahay isku tag ururadu xaq bay leeyihiin cid ku xiri karta shardina ma jirto ilaa sharci baarlamaan soo baxmo yeen ugu dambeyn gariiqan muxuu noqonayaa xalku ibraahim oo waad mahadsan tahay horta inagu dee waxaynu soo jeedinaa labada dhinacba in sharciga ay ilaaliyaan waayo sharciga wax lagu yahay hadduu maayir yahay iyo hadday shirkad tahay iyo hadday iskaashato tahay labaduba waxay wax ku yihiin sharciga wax ku yihiin in shuruucda in la dabaqa ayaa ka wanaagsan inaad maxay ahayd dan yaro kooban oo waqti yaro kooban soconaysa inaad xeerarkii waddanka tacabka iyo de waxa la gelinay way dastuurka Soomaaliland oo dhan baa u codaysay 97% xeerarkan xeer number 94 ee xeerka degada hadaanu shaqeynaynaa guddidina shaqeynaynaa umadan kala qabanayeen de waxa weyn maxaynu baarlamaanka mushaarka u siinaynaa 4000 dollar gaarsiisteen maxaynu waxaanu lacag loo bixinay umada xoolahooda loo siinaya hadaana xeerarkii soo saaray la dabaqaynin oo la daba gelinayn oo aan shaqeynaynin de waa in la iska daaya marka horta xalku waxa weey waa in sharciga maxay ahayd lagu soo noqdo cidan maanta cabanay say cidan laga cabanayaana maanta cidii kala caban lahayd ma sharci ahaan cidan cabanaysa maanta ma aheyn inay ka cabato maamulka degmada Berber waayo shaqo ahaan iyo sharci ahaanba ma hoosagtay shaqadan la qabanaya golaha deegaanka degmada Berber marka in lagaba cawday waa sharci dar in hadii ay ku jirtay faragelin maxay ahayd wadana faragelinteeda iyo nidaamkeeda oo ay inuu faragelin ay jirtana ma hayrkaaba de fiidiyogiisa qiraalku ah inuu warqad qoray DP walba ino sheeg u leeyahay akram shir ayaa ah iskaashatada degmada arintaas waa faragelin DP wall inuu wax loo qoro oo loo yeeriyo lada cidaas unbaa gobolka ka jirtay ma jirto waa rayaan waxa inantu ino sheegtay inay liisan ka hayso dad degmada Berber in liisankii transportation ka wasaaradda hawlaha guud ka hayso waxa weey marka meesha doorarka maqan waxa weeyaan number 1 doorkii wasaaradda maxay ahayd gaadiidku maqayay waa dadkan inay kala xadiiso waa dadkan waa shirkado labadoodu waxay leeyihiin waxaan haysanaa transport and logistic and license ayaan haysanaa ka haysanaa wasaaradda Soomaa gaadiidka dad waxa weeyaan arintani waa arrin wasaaradda gaadiidka u taala marka labaad waa arrin u taala maadaama shaqadani tahay shaqo la xiriirta dekeda waa shaqo u taala boordka sare agaasinka maaha in uu maayirka degmadu shaqo aanu lahayn qabto maaha in cabasho aanu lahayn shabada ku qaato maaha in jawaabo aanu lahayn oo sharci iyo xeer siinaya inuu ka soo jawaabo waxa weeyaan xeer u ogolaanaya ma jirto iyo door uu ku leeyahay arinta dekeda iyo maxay ahayd shaqada halka ka socota marka maanta inantu waxay ahayd inay ka cabato cidda shaqada loo ah maayiraya dekeda boorka dekeda hay'adda dekeda jirta DP wall xataa ay ka cabato waa wax la garto laakiin cidan shaqo iyo sharci midna lahayn ayaa maanta laga cabanaya taas waxay ku tusaysaa in xeerarkii jiray laga talaabay
ماير كنا حير كيو كشقينين وكتلابي قلنا سنين حير كودي شري أهيدي أودودي استعمال قطب كتطبات كقرن قطب طبنا أفرتمنا حير كده كده إن يجون ال ااا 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 دكسوا يعني دكفرستين هيدي محي هيدي قرن كوكا بسنة الحكومة ده دحنا إن كفرستو ده شرع حير بس متون حير نظام يسير أيد سيرو أنتو تسنعيدين قدر بديش عشان يلاعتنا دي أفريقيا هذا حير سمتون أنتو 15 الحير كل حياة الحكومة ده واحد شيء يعني عدة لك جديد كي يترنسبرتيش كعدة سكالة ee cid maamulaysa arinta abdii shukur ka hadlay anagu waxaan maamulaa gaadiidka caanaha iyo gaadiidka dhuxusha iyo gaadiid shaqada la qabanay shaqo dhuxuleed ma aha shaqo caana ama aha shaqo maxay ahayday loo qabanayo magaalada dhexdeeda bas u kala baxaya ma aha waa shaqada kadi ku kooban dakaduna waa arin qaran oo hay'ad loo aasaasay oo xeer lagu aasaasay oo baarlamaanku tacab galiyo oo madaxweynuhu tacab galiyo oo mushaar loo qaato marka wax weyn in cid walba doorkeedii qaadato nidaamka sharciyada lagu soo noqdo een hadii ay cabashadu si socotana labadaba waxaan anigu soo jeedinayaa hay'ada sharci iyo garsoorba wadanka jira in hay'ada garsoorka isla tagaan oo maadaama halka aynu noqonayna ay tahay hay'ada garsoorka in hay'ada garsoorka ay tagaan cid walba waxay haysato cadeymo ay halka ku wadaagtid cid laga cabanayo aanay istifaado cid cabanaysaana ay halka cabashadeeda geyso intaas aan soo jeedinayaa aad baan mahadsantahay garyaqaan xamdi ibraahim joker cbi tv hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تن بات كوش بنكرتها